السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقحرن فاتوش فاملي سودو هذا ولاشن فاتوش كنا كداول سين وفاتوش فاملي ما أنتوا حربا وحياب بدن هنا ماشان واحد له إمجريشن كيو لبعتها ذاك التاجن أيام نمبر ون عام أنت موضوع أنا كع إيه وحياب بدن أو كعصب سودو كله وحنا ربا هنا عن كحل له سؤال بدن أولي جسوا ويدينيو student loan forgiveness كيو أصحاب تيسو ويدينا يعني تاكسي message call وسؤالها لقى قبل مركون كو قصبنا هاي إنا سؤالي جيني كتشوا بس سيدو قلو حالي ربوتين دي وراشي بدحوينه وقفي كذي ديل إن اللي ديل الاسكو دي سوري واد أصحابي channel كسبسكرايب سارة نوغو سو بير أصحابتين دي فيديو كستان مكان صوري دي دي لايك دي شير دي دع دع كسي أنت دبيا سبسكرايب تي بدنا دتك يا سي شير غراي دي برنامج كانال كاكلا كاي كو مهسنديسان و خرنتيين السلام عليكم اصحابتي كو سو دواده فاتيش فاميلي اونلاين ستور هلكاس اد كهل كرتيد داهيدي او دنبيي ديسايمدي او دنبيي داهي سمر يو وينتر سيدو كلا وحان كو هاينا روغك اد اد او هيلي دونتيد 50 ستيت كا وان سمايا شيبين سيدو كلا هدا دقنتا توين سيريس كينا واحدة ودا دليفري ايان سماينا شرحات دي عرابتي والغو كياني ادو قروح بضان هدي اد انترس كريني سينا شا حرير سو هدي انكو بلاوو ان داد بضان اصحابتي دكم مدا اي وحق سوي دينيان student loan forgiveness كي سؤالي اي سوي دينيان maan ma han weed aan ka hadlay abdullaacti de lacag marka maqna anakana oo ogtay su'aal ayaan qabayna su'aalaha la iga soo weydiinay waxa kamid ah fatuushay in hadii lacag yar la igu leeyahay oo aan dhamayn 10,000 ama 20,000 lacagtaas ma kale iga baxsha lacagteeda kale ma la isoo celinaya wayaan ma laysiinaya oo ma leeyahay sidoo kale waxa kamid ahayd hadii 5,000 la igu leeyahay ma la iga cafinaya su'aalahaas baan ka jawaabay hadaan ku hormarno midda aan lacag ma la isoo celinaya qof dadka ay weydiin waxa ku leeyahay marka hore account-kayga fizira wal gadiga lacagta la igu lahaa waaba la iga baxshay alxamdulillaah dhah lacagtii lagu qala horta hadii laga baxshay meeshaan lacag la isku ma soo celinayo lacagtan waa lacagta loogu talagalay deynta dawladda yaani deynta aad qaadato ee waxbarashada in laga bixiyo because of coronavirus ki iyo waqtiyadaas ayaa dadka ka dhigay dad aan bixin karin almost muddo ku dhawaan 3 sano wax yar ka dhimanaanay student boss markii la sameeyay 3 sano wax yar ayaa ka dhimanaanay is almost 3 sano in ayay saaranta wax payment la sameeyay markii wixii lacag lagu lahaa waa laga bixinaa laakiin from bishii 4 sanadkii 2020 ilaa iyo sanadkan bishii 3 wixii lacag hadii aad payment bixisay oo student loan ku bixisay waa lagu soo celinaa macnaheedu waa saas laakiin adoo 5,000 lagu lahaa 5,000 inta laga bixiyo 15,000 bac lagu soo siinaa ama adoo 2,000 lagu lahaa 2,000 laga bixiyo 18,000 lagu ma soo diraa lacag la isku soo diray ma jirto taas ma rabay inaa inii kala cadeey because dad baa ku wareeray dadka de markay maqlay 20,000 baa leeyahay dadkii de yaa 20,000 inay wada helayaan oo wada dadka kale oo weydiinaya asxaabta lacagtu haday yarayd ma leega cafinaya mise wixii 10,000 ka bilaabay ayaa laga cafinaya account-kaaga hadii 10,000 uu ka yaraa lacagtu lagu lahaa 0 baa laga dhigayaa adigu waxa ku soo kacaysaa 0 baa laga siinayaa oo laga tirtirayaa soo kala saqal adoo bail grant lacagtu la qaadin jirtay markaas waa qaxooti baa taa you know like qaxooti ma la dhigi karo waa low income dadka ah waxaa lagu sameeyay 20,000 baa leedahay qofkaas oo kale bail grant hadda qaadin jirta lacagti waxa waa iskoolka lagu dhigto oo ardayda la siiyo free markasta sanadka sala bixiyade waxa la yiraahdaa financial aid baa la financial assistance buu yaqaan dadkan hadii lacagtaas aad qaadan jirtay waxaad ku jirtaa dadka 20,000 laga bixinay soo kaba soo qaad 30,000 arday baa ahayd 25,000 baa lagu lahaa kaba soo dhig 20,000 un baa laga jaraya 5,000 waa inaad iska bixisaa ayaa banaa fahanti sidoo kale waxa la yiraahdaa Putin madaxweynihii Russia ee waninka qasay Ukraine ee ogtihiin ayaa waxa la yiraahdaa wuxuu ka badbaaday dil la damacsana gaarigiisii ayaa waxa la yiraahdaa gaar lagu dhuftay damaashi qiiq iyo ura isqabsatay baa la yiraahdaa markay isqabsatay kadibna kulli waa lala qararay
تاس بكوبت بعد لكن واحد ربي الله يع كبر كيساب طيب من ليا إن لو قنشير يضد بعيسان ده قف قصته وأدونك عنك ده قف بترس ده سيف متى أدونك عنا ده أنا قتل أدي أنا واحد لبعض تقدر وضو منه صامرك قارب بحال ودع يسأله عن هاي قدي صامرك وحال وكبت بعد جاري شو على الأرض من السيف تيجي على جيساس وكبت بعد سو كله حال تي في ده وليها وطن كده تي في ده ده تي في أقلق ده أسوق مفهمتي هل تي في بوليه أو يعني إذا عدى أونلي وحي سودي سا وحي أيكو أبروف كريان أيا وحي وحي أهس وحي شيري السبادي وحي لقو ورسوغيا بوتين ينو يعني السيو غو أهر يوكرين نوغليركا لغو ويريري إيا ناتو نوغ يوكرين كريا إيا ناتو نوغليه ويرركا نوغليركا أيا وحي لقسوغيا لير غو أهر ينو له يعني قاعدة ويرركا مركا تاسع لغا عبسانا يا ليري بناتو الآن مركي لغو داد دي ويبدين أونلي يوكرين kaliya laga ma wado waxa laga wada all the european key isku taga american key wax kasta marka waxa la yiri go ahead ba laga sugay waa sida ay ku dhayn warad putin oo dagaal marano nabad baa la rabaa adduunke naga fariisa baa dhayna sidoo kale america maalmaha waxa ka jirtay immigration crisis waxa la dhaho in immigration ka doorasho soo socoto marka doorasho markay soo socoto waxa la isku dayaya nin kasta power ku lahaa inuu la soo baxo iyo taatikadu ku dagaalamila mid kamida ayaa waxa noqotay immigration ka waxa dhacay waxyaabo ajeeb ah waliga la sameen jirin ayaa Texas governor ka iyo governor ka Florida waxay bilaabeen in ay intay qaadaan oo basas ku guraan dadkii immigrantiga ka soo galiyay Venezuela iyo meelahaas ay aruuriyaan border-ka inay ku shubaan easy iyo messages dhinacaas inay ku shubaan bay keenan baa yiri in ayako in de u sheegay nin baa yiri ogeysiinayeen qaxootigaas ama immigrantigaas meel ay u wadaan ma sheegayeen qaarkood waa la sirayaa baa yiri qaarkood calaab leey baska ninka baska contract wuxuu saxiixayaa agreement ah in uusan authority ama booliska ama haday la hadlaan ma waxaan ku soo dhiyo baska xaq u soo wax inuu sala hadlin waa sirti adduunka soo shalay waxa dhacday leeyahay awl state kaga tahay Florida governor kadu intuu tilaabsaday oo lacag bixiyay oo taxis borderkeeda ka qaaday in qaxooti diyaarad buu ku shubaalay diyaarad ku guray ayuu wuxuu ku shubaalay Massachusetts meel ku taala xarun ku taala oo military ga isticmaala umaleena ayaa lagay waxa la yiri qaxootigaas dadkaas waxa loosh because markay taxis imaadaan border ka imaadaan uu ogyahay in Florida qayb ka mid ah ay u soo gudbayso taas uu diidiyaa marka meeshaas buu kaga hortagaa leey waxa la yiri 615 kun oo dollar ayaa diyaaradaas ku baxday baa la shalay lagu geeyay meeshaas waxaana loo haystaa inuu lacagti taxi beerka si qaldan u isticmaalo state kisi ma Florida ya fahan ya taxis buu uga hortagay borderka ugu tagay diyaarad buu u geeyay oo ku guray waxaanu ka dhisiyay Massachusetts xagaasay lagu soo dhaweeyay attorneyal iyo governorka Massachusetts ayaa soo dhaweeyay oo sheegay in qaxootiga meeshaas lagu haynayo meel magac la waayay in lagu haynayo marka qofku yacni ama case-kiisa la process gabay ama asagu meeshu u socdo administration-kiisa inuu caadi karo telefoona la siiyay cunta la siiyay meel ay seexdaan baa la siiyay taa wadanka meesha ka shaqeysta laakiin nimankan waxaa lagu eedeynaya madaxweynuhu wuxuu ku eedeynayaa Biden inay siyaasad u isticmaalayaan because governorka Florida waa governorka ugu caansan oo dadka galaya doorashada ninka ugu cadcad waa marka wuxuu taagan yahay Biden oo dhaleecaynaya siyaasad uu isticmaalo qaxootigana yacni human rights kana ma dhigeyso in saas loo galo because dadka qaarkood waxa sheegeen inay familidooda u socdeen in la soo siray meeshaas inaan loo wadin ee loo sheegay in meel kale la geynayo loona sheegay meesha loo wado soo qof inaad afduubatid camalay noqonaysa afduub camalay noqonaysa inaad qof asagoo ogeyn oo aad permission ka qaadan oo dhihinin meel qaxoo xero xaggaasaan ku geynayo kugu xareynaya inaad intaad diyaarad u keensatay iska goota meesha geysay because qaarkood waxa laga yaabaa in uu sii fogeeyo familkooda ama qaraabadooda inay
دقينهين فلوريدا أما تكساس السعودية أما مهر السعودية سيدو قلا واحا قاد لغو حينيا وقفنر قارك وده أما تكساس هاتا أما فلوريدا هاتا إنو بولس أهينين واحا وصان واحا شرعه وصبايدن أهين قحوتك جستي بولرك انتو اسكفري وده هاداتك اسكساق والقلا اسكساق لانو اسكاق وقلا انتاس بارغو إيادينيا مركا حماسات وحال ربا إن لك عيو أه إن لك عدا عيو المقراتيك بكوس وحي كنترول لأيهين in open border ka fura marka waa sheeko ajeeb ah in dad inta state kaagi ka tagtid state islaamiyad tagtid dadka xabiisay adoo nin ku xumeynaya xagga ku gurtid oo traadid gobolkayga rabtid inaa soo gashino markaad imaatiin border ka tax florida usoo gudbaysid marka asxaabtayda aad baad u mahadsantiin sanad ugu xirantay channelka subscribe sa share sa asxaabtaada la share gare labada jiraal bad subscribe saaro kala ficiye sidoo kale tiktok iyo snapchat ka labada meesha igu soo qoraya igu soo darsada dhisa arti waxyaabaha kale ee fatuush sameeyay. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.